ma si dayay la ke ha ha bolo hallo ha bolo ha aw ma halkan u joogta waa hida dhawre halkan waxaan u joogaa horta hida dhawr baan ka hor ka tirsanay way bal yar si qortay de adigii baan naftaa go'ay ma waa uu shaqaynay ha meelig baa kugu haray ma la wada iliga saca waxa weeyaan markii hida dhawr anigu waxaan ka ahay member ka shaqeeya way hay talabaad waxaan u joogaa ha حفلت يدعاء سلا سقطة. واي هاي. هيدور أقبتين. هاي. and دولة عم حس بيكون قوليش الدولة جمهورية الصومال يعني. مشاهد موسى بيحي عبدي. قولي بقاصة المشاهد موسى بيحي عبدي. هاي. حفلت ده سياح كان وشوجا. هاي. سياسي قاصة هيدا هيك. هرت وقتكم مع تسانت هاي. هاي. حفلة ده هو حال يصلى العاهيل بيو بريس يوحى لكن حفلة دني هو حوين صلاة يتمر يكاك صلاة كوال ويد عين شري تمر دمالة يا تمر بكامة تمر تمر حلو دي ما نقول هاي وحوي شغالي هيدا دور وحفلة ده إيه وقيب وين كقاطي هاي توكل هاي يا ذو عضي سهر حلو ها حلو دي كلمية هاي والسلام يا سلام ما شاء الله والسلام يا دمام سبيد ربع والسلام يا اوكي اي هل كانت كو عضيسا بربرات الشعر دي ساحل ساحل بس كو عضيسا واي حرباتها عندنا ما معضين ما هو عضيسا حاجاتك تي لكن برعو والهالك ما كو عضيك هالكي سوكو يبي دانك عضيني يسأل كو عضيسا هالك ما كو عضيسا اوكي ما تشيكتي يا يا بابا اللايف بابا اللايف يا وسعك يا سده يا سعد ما يسكت ده بس ما يدي اذا كنت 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 يا اي اي عدينا وعليكم اي ورقه ورقه كتشف واللايف واللايف يا والله مقلي والله هي محمد أنا جو واحد حفلة ده أنا جو كلام جلعي مركا وحنا قف اللي جو حرب عليه والهال دي كلام. وارون. هي. محمد بيتعبت عشان كده. وريان هند أنا جو حرب أنا يتدور من ويرا أوكي. نين كان يروح كيمي. حالياً وأنت نين كان يروح كيمي سقاش عدو قاشامات كتير. قاشام كيمي. مجاهد كابل وجعلها الى اي حلك وكاستر امين وحكل قرر ما يلي بلوا البيت بانو لي صح انا كذا الله يخلي بانو لي بلك الصومال لا مش ماشي بلوا خالان اي واي بس لا هي ان كان ما يستاهل مرد في شقي انا استغنت بسرعه واي عاوز لا اي حقيقه قلت يا مهر بالله وشقي ان حفله دم حلو سمي ان لي رجلتها مجاهد كعصم الاوضه تم الحين هذا الكين الصومال ها aan u jeed musabbihi abdi waayay anigu waxaan ahayn keesti ugu horeeyay u sameeyay intaanu xilka qaban waayay aan iyadoo duubana way taala dalkeenu wuxu rabaa shacabku ay doonayaan halyeey daacadu danaha somaliland marnaba aan dayacayn marnaba magaraacay sidii bay noqotay waanu ka rajaynaynaa inaysan noqoto insha Allah insha Allah ana ku soo noqday waayay buura ku soo noqday أرتى أنيكا رسكم شرط شوف بنا ما مغش ها أنيكا أرتى وين عذي وين هرجسنا كعذي هاي وحن كعذي اسمه سنتركا وين هاي كل مية نعذي وين هاي مجاهد كان عاشق سنة هاي وولقي بس كعاشق سنة عمر جاي هاي ما قرتي ها
okay waan u codeeyay xisbiyada kalena aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan kala leenahay ma jirto ku darso dee muuse mucjise kale oo dadka kala dheeryahay ma garanaysa muuse waa magaciisa waa shan xaraf cabdi waa magaca aabihii waa shan xaraf bixi waa magaca awoogii waa shan xaraf shan sanadoodna madaxweynuhu noo ahaanaya maasha allah bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo ah madaxweynihii shanaad ee u dhashay jamhuuriyadda somalilan waxaana salaamayaa dhammaan dadka reer somalilan meel kastoo ay dunida ka joogaan madaxweynuhu waxaan leeyahay anigu dadkan aan dheerahay dhowrkii dowladood ee nasoo maray fanku may eegin mushaarad yar bay noo qoran laakiin maanta waxaan rajaynayaa maadaama uu ku guulaystay mujaahid muuse biixi cabdi in uu fanka eegi doono wax weynna ka qaban doono mashaakilaadka fanka haysta waa aniga wada shan kuu sheegay dee madaxweynihii shanaadna wuu yahay ku darsan waayahay marka ilaahay ha guuleeyo aamiin ilaahay ha guuleeyo dadku isoo badanayaan waxay sii marayaan boqolaalbay sii marayaan haye bismi illahi raxmaan raxiim magacaaga sheeg aniga horta magacaygu waa cumar cabdiraxmaan cali cumar shabeel cumar shabeel horta waxaan magaraasa aad ugu xumahay maana codayn anugu waxaanan u codayn waaye waxa weeye kaarkii dhalashada markaan qaatay warqadii dhexe ee lagu qaadanayay kaarka ayaa dacwado iyo howlo adag oo ku jiray baan ku maqnaa kadib saasay ugu dhaaftay maan codayn laakiin waxaan aad iyo aad u hambalyeenaya musharaxa waxaan ogay madaxweynaha cusub ee loo doortay jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi oon leahay xilkaa lagu doortay ilaahay ha kugu garab galo kii ummadda waxaan ku wariyay u wada mid ahaadana allah kaa dhigo intaasaan waad ku mahadsantahay dadku waxay yidhahdaanwaana bilaash muuse biixi cabditaariikhdiisana iyadoo aad loo sharaxay waaniga daawanay intaasoo jaamacadood noloshiisaba munasanba intaasoo jaamacadoodna uu ka soo baxay waa duuliye saroo ciidanka cirka ah dee dadku askarta waxay yidhahdeen dadku waxay yidhahdaan askarigu eeg askarigu mujaahid anmaga dhegeys dadku waxay yidhahdaan askarigu waa reer miyi noo reer miyi iminka waxaan ku weydiiyay haddii soomaaliya la soo weeraro isagoo madaxweyneho diyaarad fuulaya waa cilmi jaamacadaha loo galaa intaasoo sano dhowr iyo toban sanadoodo saddex meel ruushka u tegay maraykanka u tegay intaasoo usu maray ninka dhaktarka iminka dhaktarka qala haddii lasoo warrara somalilan anaguna la cararaya de laakiin muuse diyaarad buu fuulaya uu rushaynaya marka inuu iskarigu jahil ahayn oo aqoon karo gaara oo dadka gaar ciidanka uu leeyahay ayaan u sheegaya ummadda aad bay u mahadsan waxaan mahad u celinayaa shaqaalaha Hido Dhawr fanaan ha ahaa askari ha ahaa kuug ha ahaa maxay haydaya ya waiter ha ahaado kariye ha ahaado lixooxda shuurada hablaha nadaafada kafateeri cid wal oo Hido Dhawr ka mid a aadan oo aanu intaanu sidaa ugu dhibnay libaaxi aanu ku nidhi dhaga libaax qabo ayaan waa aad baan idinku mahad celinaya xafladan waxay usii diyaariyeen marka hore maxay haydayeen soo dhaweyntayda laakiin waxay isu bedeshay maxay haydayeen maadaama laba waxo qurux badan isa soo gaadheen ama ay istul yimaadeen ama ay ishor yimaadeen waxaanu anaguna go-aansanay haddaan shaqaalaha Hido Dhawr iyo inta Hido Dhawr jecel kamaradda aan ka soo baxayn iyaga laftigooda annaga u hadlayna inaanu xafladda u samayno
oo aan kaga qayb galay anaguna hido dhowr ahaan ama fanaan ha ahaado ama maxay haydeen de shaqaale kale baa ahaade in aan u hambalyeyno mujaahid muuse bihi abdi oo ahmed xweynihi shanaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland in anaga mujaahid ahaan waxba nooga duwan tahay way nooga qiimo badan tahay waayo waxaan u soo halgameynay ee aanu doonaynay in cadaalad daradi aanu ka halgameynay ayaanu helay qofkii noo fulin lahaa waayo cadaalad daradu ninka aan halganka ku jirin ee dalka xaq u leeyahay iska sharaxo oo maxay haydeeyaa waa muwaadi Soomaaliland laakiin nin fulinaya wixii aanu soo halgameynay ayaa maanta dalka qabsaday nin fulinaya garanaya xanuunkii dhibaatadii dhaxantii gaajadii silicii darxumadii iyo maxay haydeen balanbalkii iyo bayhoofkii ay umadani soo martay ama gudaha joogta ama dibadda joogta dadkana isu keeni karo garanaya qiimo waliba qolo waliba qiimaha leedahay reer waliba qiimo leeyahay deegaan waliba qiimo leeyahay oo garanaya geed iyo lo iyo ari sida loo kala dhaqdo ayaa maxay haydeen ayaa loo dhigay maxay haydeen mujaahidiin ahaana sharaf bay noo tahay anagu geesi weeyaan waanu nool yahay annaga ku dhawd geesiin baan nahay soo ha marduuf maaha waanu nool lahay maanaan dhiman waanu garab taagannahay waxaanu leenahay hiid iyo hoobo waanu kugu garab taagannahay annagu waxaanu nahay bahda fanaaniinta marka bahda fanaaniinta waxaad loo bahda fanaaniintu waxa weeyaan way noocyo badan tahay laakiin fankii hore iyo fanka dambe isku mid maaha noocii hore noocii dambe waxa way noqon dhalinyaro isdabaraya ee nooca dambe noocii hore maaha dad playback iyo garanaya maxay haydeen inta wax la istu saarayn lagu heeso ee kuwa dambena duruuftii dantun baa ku kaliftay oo dee qalab dhan oo kooxi ma jiraan waxaanu kaa codsanaynaa ee maxay haydeen inaad hoos u eegto fanaaniinta qaranka Soomaaliland meel kastoo joogaanba ama kii hore ha ahaado ama kii dhexe ahaado ama kii dambe ha ahaado waxa weeyaan way u hagar baxaan marka loo baahan yahay waa dad wanaagsan waa dad aan cidna baahayn anu shalay wadani baan ka tirsanaa markii dambena waxaan idhi muuse ha loo codeeyo waayo waxaan ogahay hankaygii aan halgannimo ku soo galay wixii aan u soo galay xaqdaradii aan ka soo dagaalamay inuu fulinayo aad baan idin ku mahadcelinayaa dhammaantiin waxaanu idin qaadi doonaa dhowr heesood oon ku xasuusanayno waqtigii iyo waayihii lasoo maray kuwii dambiya kuwii hara ay waan insha allah hadii la haydo mardi si aanay gacanta ku xanuunin waan doonayaa inaad inoo bilowdo xanuuni mayso haye anigu waa wadiyaa un adoo
waxaan gelinayna baytari kanan ku xiran ha baytari kan ku xiran sawiyaan ka saaro alla wal eedamay een shaal wal yar eedamay eedan kan ku joojinay idinka raaliya haqal labar wal eedamay eedan kan ku joojinay in yar raali ahaada halkaas ay ku sii wadanayna insha Allah nala jooga dadka qaar baan salaadii